بسم الله الرحمن الرحيم كسر هو عشر كان سي اس اس انه كسر من ويب سايت دمسترن اما بوك دمسترن وحنو عشر كان هر كسو قادنا سيده او سو داري كرنا منيو نو انا كلا يو بوتون كان ير علامه ير لا دهو همبرجر منيو همبرجر كبال كان نونه ايه رودي دو كلا يا لولا جيده وحنا ربنا مركه انو كدفنو ان اي سو بخان انتي كلا اي قرسونيد اما منيوسكي سلان بوك ان اتش تي ام ال سي اس اس كو اسودن سو مركه غور سو انو كسو درنا ID ama identifier oo aanu bixinayna naaf magaca dunta u bixin karta en sidoo kale waxaan rabnaa marka aan ku dhufano spankan en u yarno javascript function oo marka ugu horeysa aanu javascript isticmaal doono bogenin si ay hawshan inoo fududaato soo waxaan ku darnaa function oo in on click equal marka lagu dhufsana function kan aanu yarno function ka aanu tusana show menu magaca dunta u bixin karta halana on click attribute kala dhaho xasinaysa inay la mid ahaato show menu halkana inuu tagayna qaybteeni baariga hostiisa aan ku soo darnaa script cusub scriptigan waa javascript sida style oo kale loo furo css haddii adduunyo cusub kugu tahay waxay fiican tahay sida css external style sheet oo kale inuu file external ama banaanka ka ah isticmaala scriptiga laakiin marka ugu horeysa waxaanu qoreynaa bal in yar oo script yar soo waxaanu sameynaa function magaca aanu bixinnaa show menu oo ah magaca aanu xagga sare u yeernay kabacdina waxaa furaysaa parentheses haddii aad ka timi programming wall oo aad garanaysaa function ku aqamaysaa haddii kalena aad isku mashquulin alert ayaan leenahay waxaa soo sartaa daaqad yar oo bob abah ama soo booda daaqad yar page kasoo dhex baxaysa oo websadeed inta badan ku aragtaan waxaad ku dhufatay okay functionkan waxaanu uga yeernay halkan farta waa iska hubinaysaa aniga waxaan isticmaalnaa basket case har qaybtu waraysan waa yareeya menu-ga kan kadigay capital letter soo waxaan refresh karayno waxaan ku dhufano waxaan soo qoray waxaad ku dhufatay menu-ga soo function kanaas way noo shaqaynaysaa good okay aan leenahay soo maxaan rabnaa marka aynu ku dhufano menu-gaas function kan way noo shaqaysaa function kan marka waxaanu sameynaynaa var aynu declare garanaa variable cusub aynu barinaa computer-ka oo la dhaho naaf waxaa la mid ahaado documenti oo ah boga koorskan javascript markaa toos ayaan javascript u qoraya documentiga id giisa hel id gaas oo ah naaf waa id ga aynu soo siinay xagga sare markii dhowta kasoo siinay ee loodhan jiray naaf magacan aynu soo siinay navigation keena ee id ga ah ee la dhaho naaf haddii aad heshid baan nidhi if haddii navigationkan id ga wata class name kisu equal yahay triple equal ka waxa identical ama lamid yahay ku sar go'an yahay naaf bar u yahay naafka variable kala dhaho class name kisa plus equal waxaad ka dhigtaa responsive aan ku fahansiiyo plus equal waxa waa appendi macnaheedu waxa weeye hadii halkaas ay ku qornaad yes wuxuu ka daba darayaa waxa aad adigu specify garaysaa yes kale soo appendi waxa weeye ku daba qabo soo kalaaskiisu wuxuu already hadduu ahaa buu yiri navigation hadduu naaf baar ahaa ku daba qabo responsive saasoo kale weeye okay sida hadduu isugu daba qabto kalaaskan responsiveka waxaanu rabnaa inuu noqdo kalaas kaara kawa inaynu space u dhexaysiinaa si aynu spacekaa ugu dhexaysiino kalaaskan aynu ku daba darayno waa inaynu halkan ka horeysiinaa space responsive khasab maaha inaad ka dhigtid waxaad ka dhigi kartaa waxaad doontid af soomaali baad u bixin kartaa ku haboon baad dhigi kartaa haboone ama ku haboon okay waa xidhnay elas haddii kalena navigationkan dots class namekiisa waxaa kusoo celisaa inuu ahaado equal naaf bar okay tanna micnaheedu maxay tahay haddii uu naaf bar yahay responsive xagga dambe kaga dar haddii kalena naaf baarkiisa originalka kusoo celi okay hadda waxba isma bedelaya haddaynu click siino sababtoo ah halkan waxaan u baahannahay classkii inaynu soo sameynno odhan jiray responsiveka ahaa so waxaan leenahay naaf bar dot responsive kabacdina e waxaanu leenahay classka la dhaho navigationka isla classka ku dhex jira ee isna iyo responsiveka labada classba eedooda ama anchor tagooda display block that means kuwii markii dhowita aada qarisay hrefka ahaa ama linkiska ahaa ee display nontry ayuu soo saarayaa oo uu ka dhigayaa block level element
بلا نتيجابينو سو عدان كل فتاة دل عاكوش ركول كي غري احا وحاد كل فتاة منيوغا كي وينو كب صارني وين رفرش كرينينا كليك او ياس وحا صوبة حي اوش ايدا مركي غرنا سو محاس بيدليها دبا حدي اينو رايت كليك سينو وعن عنو انسبكت ايلمنت بعد نكوب العليو ناف كان هذا روح وطا اي دي لدو ناف يا كلاس لدو ناف ار وريدي مركان كله في تفير يو حالكا كدعا كليك مركان سيو وحو ياشي كلاس لدو ريسبونسيف ريسبونسيف نو واحد نكو سوحنا ميديا كويريغا او كورد غارا ايا كو جري هدي كلاس كاسي ريسبونسيف جيرو انو سيدان يالو هدي مرات كله فانا فيري معاك بحي كي اوريجينال كيس كو نغلوا الستي سادين كله فانو ifti aya dhacday oo wuxuu ka dhigay responsive fuliba append bi ku sameeyo ku daba qabto hadeen ku dhufanana wuxuu ku soo celiyo lst ah inuu original ku soo celiyo okay hada way la fahanteen so maxan kala sameyn karnaa maxan kala sameyn karnaa woodiska ama balacood waxaan ka dhigana 100 si ay u noqdaan kuwo mid walba meel gaar ah ku fadhida so already saasi ay hada refresh kareyno mid walba wuxuu ku fadhiisanayaa 100 so waxaan ku soo dalnaa text align fartaneen inu geeyno dhanka leftiga ama dhanka bidixda so already farta dhexda taala so hadeenu already dhexda hadeen refresh kareyno already farta waxay taala dhinaca aan la dhaho bidixda waxaanu kala sameyn karnaa waxyaabo kale aan ku soo dari karnaa hadeen waxaan ku soo dari karnaa border bottom and one pixel solid midab kala dhaho ee so hadeen refresh kareyno xagana wuxuu sameynayaa mid walba border buu sameynayaa yes wuxuu ekaaday sidii menuska caadiga ahaa ee ay lahaayeen mobiladu laakiin waxaan aragtaa halkaas inay xal cilado yar inaga haysto hadeen yar balaalino halkan already inuu bogi hore kasoo tagay waxaan rabnaa menugan inay isla siinaadaan bogan hore oo css transition isoo ku soo dari karnaa laakiin waxaan rabnaa inuu bog hore halka ku fadhiisto so halkan float ayaa ku jira soo waxaan leenahay float kan ayaan ka saarnaa soo waxaan leenahay float non ayo float lefty ayaa markii hore ku jiray hadir waa sidaas bogi hore soo baxayaa halka uu kasoo tegayaa laakiin hadaan refresh kareyno yes jeeda isbedel kusoo dhacayo marka qaabkaasna waa qaabka aad responsiveness ugu soo dari kartid bogaaga websitekeeni already waa inoo dhameysan yahay maamulinayaa wax inaga khaldan ma jiraan keliya waxaynu hadhay 10 kale dambe inaan kusoo darno single post oo marka postiga lagu dhufto inuu ina geeyo single post kabacdina insha allah waxaan sameyn doonaa inaynu saarno ftp-ga ama live server ka dhigno si aad u barataan sida website ka loo saaro live server aad iyo aad ayuu maasantiin wabillahi tawfiq.